السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كنتي وعن ونكس صاحبي الميرك استو جوجتان القني وحرونته وراك تلفزيون كما ذا حبنانا ستار تي في كله هي مغالده هرجيس هي عاصمه دلك سومالي لاند وحنا لا سو غاريا من تانو دي سو غودن جيرني غود هان باور وحنا دي كاي ني ارده سومالي دو دكتي عالم قيتي سكله انت نو ودا كود سوغن هاي هدي ربيت مو حيدين ورمي دونا اني غو حرير محمد كوسار قضبه وراك غو دورونا وحا كميدا daweena ku xigeenka qaranka Soomaaliland ayaa shir gudoominayay shirka saddex bilood la ah ee maamulka dejinta dawladaha hoose wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo in muddada dalka dibadiisa xaalad caafimaad uu ku magnaa ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka ciyaaraha international ee Airport ee magaalada Hargeysa wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ogolaatay in afar jaamacadood oo kaliya ay dhigi karaan cilmiga caafimaadka waxaan warbixinadii ka diyaarinay dad danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kuwaas oo sheegay in dhulkoodii ay ku haysato dawladda hoose ee magaalada Hargeysa gudida wanaag fariista iyo xumaan raabista ee Soomaaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceyraf weyn ee gobolka Zanaag. Warankanina cadbeed ee daawantoontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah bukaanada dunida ayaa ku guuleystay lacag dhan boqolaal kun oo dollar. Warbixintaasi ayaad kaga bogan doontaan inta uu warkaygu socdo. waxaa xanuun kadiisi ku soo booday madaxweynihii hore ee dalka Kenya kaas oo loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi dibad baxyada ka socda dalka Ciraaq ayaa sababay dhimashada 14 qof iyo sidoo kale dhaawac aan tiradooda la xaqiijin intaasi waa qodobada wararkayga ugu dooranay ka bixin doontaan intay socoto xilligelinta wareedda telefishinka Star qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa